meel kasta joogtaan dunida dacaladeeda ku soo dhawaada barnaamij kooban aan idinka diyaarinay kal fadhigii 30-aad ee golaha sare ee dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Suunyo. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaa uu ku tilmaansoori magaalada Berbera maanta ka furmay kal fadhigii 30-aad ee golaha sare ee dalada heer qaran ee ururada dhalinyarada Soomaaliland ee Suunyo. 30-aad ee xubnaha dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Suunyo oo 4 bilood ba hal mar la qabto, iyada uu shirka gudoomiyey gudoomiyaha dalada dhalinyarada Soomaaliland mudane Siyaad Cumar Cali ayaa waxa xubnaha golaha 7-aad ee dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Suunyo waxay diiradda ku saareen isla markaana ay kula fukureen ajendayaashiisa. Si kastaba ha ahaatee, xubnaha golaha 7-aad ee dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Suunyo ayaa kalfadhigooda si weyn uga dooday ajendayaashii horyaalay, iyadoo dhanka kalena golaha 7-aad ee dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Suunyo kalfadhigooda 30-aad ay warbixin buuxda kaga dhageysteen agaasimaha dalada dhalinyarada Soomaaliland mudane Siciid Maxamed Axmed, isla markaana warbixin ka siiyey guud ahaan sida uu xafiisku shaqaynayay 4 bilood. Waxaana gabagabadii kalfadhigan kasoo bixi doona warmuteedkii rasmiga ahaa ee guluhu 4 biloodba mar soo saari jiray. Maanta oo bishu tahay 7-aadkii bishii 5-aad, waxaa inoo soo xirmay shirkii 4-aad ee golaha 7-aad ee dalka Suunyo. Shirkaasoo kusoo dhammaaday guul uu ku qabsamay xarunta gobolka Saaxiib, magaalada Berbera. Runtii shirkaasoo si qodobo muhiim ah waaweyn kasoo baxeen. Waxaan ku soo dhoweynayaa gudoomiyaha suu shirka si official inoogu soo xiro. Alxamdulilah rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaantiina aad iyo aad baad mahadsantihiin. Xilkas kale aad isku xilqaanteen, aad u toojiseen maskaxdiinna, uga soo saarteen qodobo midhadhal ah oo aayaha mustaqbalka dalada iyo dhalinyaradaba anfacaya, oo ah qodobadii ugu miisaanka cuslaa intaan filayo inta geeddisocodka Soomaaliya ay soo jirtay, qodobadii ugu cuslaa in maanta aan isla qaadanno, oo ah qodobada aasaasiga u ah dalada in ururadii dalada ka midka ahaa loo soo jeesto sidii tayadooda iyo tamartooda iyo kartidooda kor loogu qaadi lahaa, heeliyo hoobal isku istaagi lahaa, geedeere geed gaaban baan u fuuli lahayn inay ururadeennu urro nool noqdaan, ka shaqaysiino si inagana milgaheenna iyo maamuuskeenna kor ugu kaco, si ururadeenna iyo dhalinyarteenna baan ugu qabanno. Waa qodobadii ugu miisaanka cuslaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kulankeena qodobadaas inoo wada hirgalay. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkeena si ofishal inoogu xidhan.